بسم الله الرحمن الرحيم وحن مانتا بوشادة اللوه داليا تيح قبايا وانو بحيي دحصار قبايا قاسو كاكوبان اما حنبارسان لبفر ريموض وكوكا لوجهان تلس كاندقان بيلاها الصول اما دول بحانته ايا تلس كسياسة ديب حكومة دو سمالي لان قبايا ووحيولي دول كايد مقايبين اي الله ديجي حدوداي iyadoonu gaar dhowr cadow dhow ku yimi joogin waxa dhinacba la isugu rakibay dhuma wadayaale dhudhun waliba kii xigi jiruu dheega ku hayaaye intaan dhoqorka geeska afrika iyo dhowrka wada miilay ciisi iyo dhalinyaana hindu casamaroone dhiri saaqabay wada baxeen dhuda ogaadeene dhiirida hartina waxaan ahayn dhigiyo tiirkeeda dhaqanka iyo milgaha xididnimada dhiig wadaagta leh hadday dhaxanta ood kaaga tahay dhacan waa hiile بدي وحو بحاوا مال ملا قرعنا داميله وحو جيد بدي عان تفاحة بقدرير كي مرسي هدي دوان درس جرتو إيو دور وداق عميلو كي بديد مغولا كانو ديبه تلالاي دادنا لبادا دايس ودا عبا إيه كلا دالان سيدا سي آي داف او يشان معدن اللغا دا حيسي حدان كلا دن دول قادة ترين ديگي مفيشانه isku dhaca ashiy kala duwan oo dhismoolade hadaad mugato waa sida quree wuxu dhaqaaqaane adduunada bashii aadan baa looga khair dhigay malaa'iga dhawriyo jinkuna waa wax dheeriyahay midabada ilaahay dhafay wada dhalaalaya wuxuu dhuxul madow uga farcamay dhinku waa sidane dadan waa qaraad iyo macaan shay dhanaan ma leh carabkii iyo dhan xaraga ka hela dhunay kala gaare dhidig iyo labood wada kulma dhala wixii noole saddex bay dhardhaarada dabkuna dhiri ku qaadaane isdhexgelintu ka agweyn siday kuula dhowdahay haddii dhalasho loo kala fadhiyo dheelitiran guri wuxuu midiba mid u dhaabayaa waa dhammaysnimo e ninka yidhi sidaa kuma dhibbaxo wuu dhadhabayaae waa dhega adeygii iblays dhaadashiyo tooke maxaad aniga ii dhaantay waa dhagartii koobaade wixii yuusuf loo dhababay waa dhaafid ka hor jooge midba arag xumaantu ku dhacay dhabannaha iskeedi dhabbo waliba meel bay tagtaa dheelmasho u tahaye waa ficiltan tii laga dhurtiyo si nadiidsiga dadku wax isma dheeraanay waa dhoobadii weliye waxa laga dhursugayaana waa dhimashadiiune ninba dharaqda camalku mutuu dhura nasiibkiiye nimayahow dhambaalkaygu waa dhiirigeli soole garaadadi iyo tixadhaarigu dhab u quseeyaaye dhallinyariyo dumar xaajaday dhiila geliyaane dhudhubsaarka waayeelku wuu dhirandhireeyaaye talo dhaxalgalkeed waa inay dhunku ururtaaye wax mar dhacay dibiyuu noogu dhicin waa dhawaaq garahe muxuu noogu dhacay waa su-aal dhaabadeeda lehe sidaynu u dhammaynaano waa dhaqankii toosnaaye dhirbaaxada ciddii geysataa dhaawaceeda lehe kuwii nabarada nagu dhuftay oo dhayadu waa dawwe dabadeed wixii dhimanba waa sii dhammaystiraye intaniba dhismo nabadgeliye dhowriddee tahaye ehelkii iyo hilbaa wada dhashay dhaayinkoo tahaye dhowraaradii odaynimay dhaayahee tahaye xilka dhabarka naga saaran bay dhaarintii tahaye xilka dhabarka naga saaran bay dhaarintii tahaye dhoomaha dulmiga riixayay dhaamintoo tahaye dhurwaaga isku keen dirayabay dhaariyiddii tahaye anigana dhalliishaydanay dhaadistee tahaye wixii goboodan dhaafsiisan iyo dheeshu waa khalade abtiyaal dhulbahantow runnimo dhaami waa hadale ingiriis xadku dhigay haddaad dhiriftsaluugayso miyaan loo dhammayn qaybintiiyo kala dhukaankiisa dhanbaceenna maqan yaa jigjiga dhixira maxaar geeyey nfd sawaaxili maxay ugu dhufaanaatay muxuu ciise dhoon ula harsaday dheel danaakiliya saddexdaniba waa dhiig hidiyo dhalasho soomaale mid weliba dhilowyahanimuu baahi dhaafsadaye muxuu soo dhaqaaq iyo midnimo uga dhaban waaye haddayse dhirin shan soomaali tahay dhidibka yaa u taagay iyagoon dhadhamadeeda sugin yaa xorriyad dhiibay miyaynaan dharaartii afraad xamar u dheemaalin balse lababa dhaxalka uga siman aabbihii dhalay ragna dheefta waa u shurug hadday wada dhaqdaan maale dhalandhoolka maandeeq markaan sii dhuyuucinaynay haddaan shalay dhammaansho u lahayn yayna kala dheegay miyaynaan la soo dheelmadkana dhan isu raacaynin xulkii dhaadan jiray oo tashiga dib ugu dheeraada gobtii shaalka lagu dhoobayo ay dheemanimo maaxa raggii dhaharashada xaajo adag dhili jirow liila sidii ceel dharreeye aabbiyaha dhooqaha u rogina arrimaha sidii dhumucyoween dhabaqda ka ilaasha dhalcaha u dayicin ee ka fura maqasha qoodhowga
مسمية دبتشروب من الصن إن دورته كأت كايا وادرون دره دعوات يدوريها هو كذينا ما تده هدويا مننا نبض الدنيا يسا دم اللي ما كان الجورة يدي دكاء داية هدي دي بهورنا اللف يدو حلا يسبضايا توحيد كوا اللي قد ده دورت عالم كينا أفر تاسوا دي بيعش في يدول نجادينه وهو قلد بعتو كتني دوبه يقوليس ووقل كسو دو دكاء دابت كي هرره وحرف دباغا وهرى دقا دراويش بكنية تحزن وكوي معلم دودانة بل قال لك كون لبي يدور كويل كودي ببطقاتك وهذا الوح قرب بوح كرياي هل ندين عكل الدولة دان دا ولا يا حي هل ندين عكل الدولة دان دا ولا يا حي لمي هو درار بي هبين كلا دان تالمانة أدو الصبح أدو بلان دولة يا بل متى صبح بلان تاد حقابة كوحي قد يدد تشيلالي الدنيا دلال كيد ودرب أروريادي ninkii bari ka soo caanada may aakhiray u dhabay haduu dhabayo ceeyii haduu dhaanto ku ciyaaro haduu dhagar ku geystiyo haduu dhare ku hanfiibo intoo il yar lagu dhaadhacshay dhagax ku awdaane dabaqsiga xadgudubkiisu waa dhuxula naareed noloshana dhalaankiisa way ugu dhitowday nin wax dhimay ninku wuxuu dhimuu diin u tolayay isaguna dhijaangu daru weel ka dhaansaday wax inuu dib lagu sheegi karo dhawda naga marsha markay dhiifta shicibkeena tahay dabarada iyasha markay tahay dhaliil iyo wax sheeg dhagafayo iyasha markay tahay dibbani oo hintii dhug iyo ma iyasha markay cadaw ku soo dhuuma tahay dhig damqada iyasha ina calanka dhacadidisan waa madhaaftada inaad dareerisan ciidamada dhaaxa waa sharafe inaad nabadda dhowrtaanna waa shicib dhaqaalayne inaad helin dhacsiisan wixii dhammaasan waa guule inaad soo dhakhtaristaan halkii dhuulix la waa baane in la socod dhiyaaliyo in loo dhaxaba waa khayre inaad dhibirsanaataanna waa dhalan islaameed dhibiiqiyo hasha u kala mid gura dhogorta saanteeda idinkoon iyada dhaawacan dhuugga ka idleeya sidii dhoobiha u raacin oo dhigid xaqlay u horsha wixii eelkan dhigay aafadii dhalisay soo saara runta lagama dhiirdhiiriya dhayda ka cadeeya dhigad iyo hub ha u qaadanina dhihid halka u baahan dhabcaalnimadu waa cirib xunta dhiiga gacantiinna dhaleeciyo hasii sahayaa nina dhamac idin aasan annagana dulmigu waa annagana dulmigu dhaygag lehe ee xanoo dhigina dhilan mayso gudintu xaqsoor dhaabideed yahaye inaan qaran ku dheeliyin shacbiga dhex u cadaaleeya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.